xildhiba wali axmed xawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sheegay in guud ahaanba uu iska casilay xasaanadii iyo xilki uu ka hayay xisbigaasi mucaaradka ee wadani isla markaasina markii uu ku urgalay siyaasadda iyo nidaamka kala duwan ee u shaqeynayaan axsaabta qaranku u go'aansaday in uu ka mid noqdo xisbiga talada haya ee kulmiye. Halkan waxaa ka hadlaya xildhibaan wali axmed xawa. Bulshada Soomaaliland meel kastoy kala joogto waxaan ugu ducaynayaa in aafooyinkan wareegaya Ilaahay inaga samato saaro, in Ilaahay inaga badbaadiyo, dad iyo dunyaba abaaraha in Ilaahay inaga soo jabiyo. Abaar baa jirta beriha, waxaan ahaa reer guura, abaar baa jirta, biyola-aan baa jirta, kulayl baa jira, camallaan badan iyo dadkiio baahi badan haysaana way jirtaa. Intaba Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay inaga soo jabiyo, roobkana uu inoo soo gacan isaga gacan weynaha ummadda ka qaboojiyo. Intaa kadib maanta laba arrimood baan arrintaydan shirkan aan maanta u qabanaya jiraayid. Qodobka koowaad ee aan u qabanaya horta waxa weeye, waxaan halkan ka naadinayaa ama aan ka sheegayaa inaan ka baxay xusbigii wadani una wareegay xusba xaakimka kulmiye. Taa halkan ayaan u imi inaan sidaas aan warkaa sheego. Marka hore waxaan ahaa aasaasayaashii kulmiye, aniga nin Cabdalla Cali Xashiish la yidhaahdo ayaa salaxlay kulmiye geynay oo Maxamed Muuse Abees iyo Maxamed Ii Dambiil ayaa la yidhi labadaa nin baa qaaday oo aanu qabannay halkaa salaxlay. Xusbiyada waxaa loo sameeyey dee in la galo oo markaad mid yar qawado ka kala tagto. Horta intaas weeye asbaabta loo sameeyey. Bahal qabyaalad la yidhaa ayaynu islahayn xusbiyadii kaga raysta, xusbiyadiiba iyagaa noqday qabyaalad toosa. Marka hore waxaan wadani dee laabtunkii berigii dhoweyto ayuunbaan halkaa durbaankaa ka tumanay. Dee durbaankiiba waxaa nooga batay nimankan walaala ahayno ood weynunbay sawada daba yaaceen abtiyo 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 abtiyo. Dee annagiiba naanays bay nagu noqotay arrintaasi abtinimadiiba. Dee iyagaba naanays baabay nagu noqotay. Marka haddii allah awooddala laga helo inta dambe inanka abtigana aanu nahay annagana adeerkanoo ah abahayna ilmo abtahayeen halkuu yahay. Dee waxaan arrintaa sheegayaa inaan anagu maanta laga bilaabo xusbigii kulmiye ahay aanan ka baxay xusbiga wadani. Waa qodobka aan naadinayo. Qodobkayga labaad waxa weeye, weligeeba meel aan tegayo na maan sii ammaanan, meel aan ka tegayana maan sii caayin. Dee ku noqon doonteena mooyi. Marka wax godob iyo arrin iyo waxaa horeba laygama baran. Qodobkayga labaadna waa kaasoo cayda waxay kaa dhinto maantiiya shalakeelaad ahayd waxay kaa dhinta mooyaane haddaad nin weyn tahay, hadalkaaga waa loo meel dayaa. Marka anigu arrintaa intaasaan kusoo gabagaabinayaa ummadda Soomaaliland, ummadda taageerayaasha iyo haddaan ahay weli axmed xawa, waxaan u sheegayaa inaan ka baxay xusbigii wadani aan galay xusbiga kulmiye. Arrinkaasi wuxuu iga soo go-ay aniga waxa weeye waqti kala guura ayaa la taagan yahay. Waxaan cid kaga rabo beryahani reer guuraabaabaan ahaa oo imankan salaxale u sii socday. Marka arrintaa allaalow eed la'aan.
sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodi shirkad ku aan baxday shaqaalo loo arbiye howl waqti cayiman ku idleeya awood construction company ajiib maaha waa ajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda alaacalka joogtada qoyska ugu aqalada cajiib eesh calaa dhismo foo bangalo bangalo foo blood nus blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu murwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama awood construction company ku diyaar waxaa cayrad alminium agab fanajer ku iltira sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis aan walba leh u doona awood construction company alla yaa cizeg makiinada jaajir u xoday cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbaxa lagaa caawo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inaa abdilne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta awood construction camp anigoo ah xilibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac oo xoog waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha sababto waa shirkadda qureen ku qancay kuwii aan soo maro dhan waxaan leeyahay quba kan qaata.